waa kulan ay isugu yimaadeen qaar kamid a wariyeyaasha ka howlgala magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya kaasi oo dowlada soomaaliya ay kaga dalbanayeen in cadaalad uu helo weriye maxamed ibraahim bulbul oo si sharci darro ah muddo sideed iyo toban maalmood ugu xiran yahay hay-adaha dowladda kuna xiran yahay mid kamid a xabsiyada ku yaala magaalada muqdisho qaar kamid a suxuufiyiintii madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in nasiib darro ay tahay in muwaadin soomaaliyeed oo suxuufi ah muddo ka badan sideed i afartan saacadood u xiran yahay hay-adaha dowladda loona baahan yahay in si deg deg ahi cadaalada loo hor keeno haddii uu halad galay islamarkaana haddii uusan lahayn wax kalad ah dib xuriyadiisa u helo waxaay sidoo kale tilmaameen in weriyaha uu dareemayo xaalad caafimaad darro islamarkaana ay adag tahay in ehelkiisa ay si bareera ula kulmaan taasi oo kamid ah dhibaatooyinka uu ku dhex wajahayo xabsiga uu ku xiran yahay weriye maxamed ibraahim bulbul waa kuwaan qaar kamid ah suxuufiyiintii ka hadashay madasha kulanka in muwaadinka soomaaliyeed uusan xirnaan karin afatan iyo sieed saacadood wax ka badan inta aan ognahay maxamed ibraahim bulbul waqtigaas dheer ee uu xiran yahay ma jirto maxkamad la horgeeyey iyo faahfaahin ku aadan sababaha lagu soo eedeeyey waxaan si xushmadi ku jirto aan ku codsanaynaa annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta magaca wariyaasha iyo magaca bahda saxaafadda guud ahaan in haddii uu dembi leeyahayna maxkamadaha sharciga e, e e, u leh iyagoo dhowrayo shuruucdii saxaafadda ee la meel mariyey iyo qawaaniinta wadanka u yaallo in muwaadinkaas xuriyaddiisa uu helo hadii uu dembi leeyahayna dembigiisa la qeexo haddii uu dembi lahaynna in si deg deg ah oo bilaa shuruud ah e, lagu sadeeyo saxaafaddu dembi ma ahan wariyaha ma dhahayno

حلي عدك كسو كسر شقيه آه سدي أي قوم موجين لها يعني قريب استاق عدالة دنا وأهل لها إن صحافة الدب اللي وجوه شيستو وحكم تاي دقمة الوجي حكومة لها دكتاتر كإن صحافة شعب كي عبوريان وحلينا إن ماهن دم ما هن هذه أو غلط جلوري بربو هلا سوق هي محكمة هلا كهنو غلط كاسو جري ما تغان دم جاس الوجه يستا هلا حكومة ويعدالة كهلي لكن إنه سكحرنا عضو مالين كسته

يوريها سي هدي أو دمبيلي هاي أو دمبي الجلي أما دمب أو المحكمة لهر لهر كانوا كان عدالة الوفاء وافجيو هديه أو صن واحد دمبيها جلنا هوري دي سلاسيو محاربة هنا كود دار فريق ودر مدحينها سوماليا مدحين حس الشيخ وضن كأذان مسؤول كأه أذان لو ضرتي أنت أنا تعرف كهاي اللي بعد أنا قولي سنين أت بناك جوتي دولت دي هو الصحافة دمر كي أحرتو واجرب تاجنيت وأت عم سي ما أنت أنا أودي عن تكو هايو

ugu adeego mل kasta ku bixi biilasha udir hana lagaga soo diro meeل walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premiar bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloaada dhaaale remer wl